munaasabadan sida uu xiriiri u sheegay waa mid loogu talagalay in xaqul ciid lagu siiyo caruurtii ay ka tageen wariyaashii muqdisho ku dhintay ilaa 2007 ilaa maantadaana joogo maahan kuwii la dilay oo keliya waa wixii dhintay dadka meeshaan fadhiya qaar waxaa ku jira ay wariyaal dhaleen laakiin aan la dilin